haatan igu imiday waxay kugu qasbaysaa waa halkii ninkii jigjiga meedkaaga sido ina waxyaalaha qaar kooda aanu aamuso ana markaas hadana ka waa culayska dawladda waxa ku soo dhaqoraya culayska ana qaraabadiisa qaar badan iyagu waxay ka ahayd hadal ana si ay aniga iiga saaraan oo iyagu u hadli karaan oo fuad hadalkiisu uu noqdo best de contra oo maad aragtay aniga ayaa u hadli kara anaana samayn kara waaye anagu markaan u hadlinay waa aragtay ilaa waxaa ka hadlay baarlamaanterada ugu sarreeya dalka Canada Twitter bay soo qoreen meel kasta gaarsiinay wax walba xitaa kuwa Sweden waan kala sheekaystay oo maxaan ku dhahdaa wax duuban baa yaalla oon kala sheekaystay markaa waxaa galayay abahayna ma dhalin hooyadeena ma dhalin laakiin ballan aan qaaday heed muwaadinnimo reer Jabuuti iyagu waxa ay ku guuleysteen waxay sameeyeen Fadhi Yuusuf Cali wax kasta marka laygu sameeyey oo laga reebay waa tii qaraabadan sheegaya audio baa laga soo duubay oo gabadh dhexdeeda lagaga soo duubay bal fahmi aan baray okay dawladdu waxay ku tiri waxaan afkiisaad ka maqasheen islaantiisa lagu yiri dembiga odaygaaga xarigiisan dhimanaaye ninka farta ku fiiqa okay maxay dan uga lahayihiin aamusnaanteeda iyaga maxaa dan ugu jirta waxay garanayaan hadalkaygu inuu dhibayo inaan qofka hadal maskaxdiisa aan ku dhacayo si uu maad aragta xed aanu maqashiiyo waxa jira audioga laga soo duubay waxaa la lahaa in aniga karaamada layga qawar aniga waxaan idhi anu uba baahni in waa sidan anaa weliba nii baartaajaynaya anaa weliba ummadda nii gaarsiinaya waxaad leedihiin ku ceebeeya qof u joogsada mayhi qof u joogsanaya waxaas haba yaraatee mayhi mabda'a baan leeyahay ujeeddaan leeyahay ujeeddada anoo qaawan baan galayaa xitaa waxaan uga joogsanayo haba yaraatee ma jirto qofka u haysta intimidation maxaan ku idhaahdaa qabyaalad u haysta maad aragtay xid ka xishoodsii war san kale ku qabo tool ku qabo aniga nafteeda sheekaysano anaa rabay inaan isqabto waan isqaban kari waaye iska dhaaf wax kale kaceeb iga haya anaa ummadda kuu gaarsiinaya oo weliba paashka kuu dhigaya kaas waxaa kuba joogsada okay haddaba Fuad Yuusuf Cali video baa laga soo duubay videogaasi ereyada ku jirta maaha intaad inagu ka dan aad ka leedihiin baad ka qaadateen fahmi wax weynigaba odhan waan carooday laakiin markaan dib u dhegeystay sheedaankan iska naaray wax weynigaba odhan waa ka shikiyey unbuur bas okay waa ka shikiyey anagu isagoo dalka joogaan sheekaysanay waxaana isniri aniga iyo isaga iyo rabbi baa og wax walba maad aragtay way cad yihiin sida maad aragtay xed ay caanuhu cad yihiin oo maalinta maad aragtay ha soo baxo ayaan rajaynayaa anigu inuu soo baxoon wala xisaabtanno habase noqoto waxyaalaha maanta igu qasbay inaan hadlo oo ma soo bixin ereyada laga soo duubay ee lasoo dhigay intaad inagu dan uga lahaydeen baad qaadateen laakiin dawladduna inta iyagu dan uga lahayd bay qaateen kii sii daayay eriyada iyo kii ka soo duubayba waa wax loogu talagalay anyway hayaga u taalla waxaan kaaga saddexaad ee waxaan ka hadlayaa faamiga Fadhi Yuusuf Cali faamigiisu in uu xidhnaado in lasoo qabto qaraabadiisa qaraabo maaha tol waxaan ka hadlayo laakiin faamihi personeelkiisu anu caddayno badan baan haystaa wax haddaan soo bandhigana adee wax dad u qabanaya maahayn oo reer Jabuuti wixii lanii soo dhiga 4 ciishan baa hadal haysiin laakiin anu waxaan aaminsanahay inay kow ka yihiin kow inay ka yihiin ma akiiseynayo faamihiga oo dhan ma akiiseynayo laakiin anu previan hayaa markaan hadlayo provian hayaa
oo waayo waa dad aan wala sheekaysanay oo waa dad aan cadeyntiyan hayo. Ana in yar baan ka soo qaadanay annaga oo Fuad Yuusuf Cali ana dadaalkii u wadnaa marka Itoobiya joogay waliba j'avais dit et j'aurais dit Itoobiya marka uu joogay qaraabadiisaba contact direct la lahaa contact direct anigu Fuad Yuusuf Cali c'était à travers waxaan kala hadli jiray telefoonkii Barkhad Cali Cudum lambar uu leeyahayna mahayn depuis markii messenger-ka aan isku raacnay inuu i blokeeyo oo Djibouti ka soo baxay après uu i débloquer kari waye d'après c'est ce qu'il m'a dit wanan aminay waxa isku dayay in uu maad aragtay aniga ila soo xireeyo walaalkii Umar iyo isku dayay inuu aniga ila soo xireeyo en je vais laisser des petits témoignages ban maad aragtay hadan nabi insaan baanahay en hada ciishaay waan tukaday ma qanina subax gaari doono salaada subax aan tukan doono laakiin waxa ogahay anona rabin inaan dad xitaa isku diro dad damaad aragtay han isku kala kaxeyo inaan maad aragtay hadana wax ka yar hadlo Umar wuu la soo hadlay imaan garanayn xiriir ma lahayn isba oqoon ka qaban waayey ayaamaha telefoonno badan baa isoo dhacayay dawladdu dabcan way raadinaysay oo si ay maad aragtay information iyo u hesho qaar badanna xaqiiq daacad bay ka ahayd en kaban qaban nin kale oo Umar Meerana la yiraahdo oo Ottawa jooga oo isagu aami aan ahayn ba ila soo hadlay Facebook-ga markuu ila soo hadlay markaas uu iga yiri ninka kula soo hadlay waa Fuad walaalkii ka qabo inuu kula hadlo doonaya kada adiga dhanba da contact aami uma Facebook-na kuba garanayo waxa uu igu yiri aniga faahiya i garanaya buu igu yiri okay ayaan la hadlay walaalkii oo uu cadeeyay inuu garanayo sidee baan maad aragtay hadana waa ka qabtay Umar wuxuu dalbaday oo iga yiri inaan walaalkay weeyaan Fuad inaan la hadlaan doonaya lambarkiisa si kuba siin karaya baan ku yiri oo waayo en uu sheegin laakiin inaan ka hayn anigu waxaan ka hayay ka Barkhad Cali Cudum oo maanta la iloobay nasiib darro reer Djibouti waa waxyaalo badan oo maad aragtay u baahan in banaanka la soo dhigo ayna halganku mucaaradka ayna dhab ka ahayn dawladduna saa wax u gumaadayso haddaba Fuad baan la hadlay a travers ki Barkhad mar waxaan kala hadli jiray WhatsApp-ka marka uu reesoogu Itoobiya ii socon waayana telefoonkayga ayaan kala hadlayay. Telefoonkayga markaan qofka kala hadlayana il est toujours anonyme telefoonkaygu. Oo maxaan ku yiraahdaa markaan qofka kala hadlayo weligay Allahay amba local ha noqdo amba international ha noqdo. Lambar badan baan leeyahay laakiin lambarkayga international-ka ee professionnel-ka ee ku shaqeeyo il est toujours anonyme. Haddaba Fuad markaa la hadlay keen waan caanka ayaa jira markaas uu yiri wax kale iba odhan Hasin lambarkayga wii geeyay maxaa keen lambar maxaa ka sheegaysaa lambarka ka baxayo waa kan Barkhad weeyaan Hasin buu geeyay haddana markaas uu igu yiri war maad garanaysaa okay waa walaalkay buu igu yiri dabcan wuxuu igu yiri maad aragtay kiisa iga soo qaad wala hadlay waxaan keenay soo dir lambarkaaga lambarkiisii baan ka qaaday waxaan ugu diray WhatsApp-kii Barkhad baan ugu diray contact-igoogu halkaas uu ka bilaabmay haddaba peu importe uma baahnayn meeshuu joogo yaa la xanibay ma odhanayo oo Itoobiya inuu joogo waa la isku ogaa
دولتنا شردون بلاد حيو حافظة جوكتو كوغانيسا إتوبيا واغاسوي عدكايد أو دا إتوبيا أنو إتوبيا دي هنگراني سرفيس رانشين مويد أفريكو غوا وين بلاد حي إتوبيا دي هوري أنگراني حدا لباتوين بدن باكا داعي ما قان دي سيوسي دعيفتي فوادو حلوغو قبتي مال حوالت أيا لوغو قبتي مركو كسو بحي أيا العقتة أود دري ولا سيو أغا الله يعلم وحيقو مقالا للكي بأودر هذا بقى إنتا ماها وحان أغدن لاحي وحان أغدن لاحي فواد مالنتي لقبتي إي مالنتي لقادي ولا إلى الصوحر لاي أنا قوان حيو وركا مركا لا إلى الصوحر لاي دوت با يجري لكن مركا اللي حقي جي هبل يهبل يهبل أيا قاضي هبل يهبل أو حان ولا قراني وحان ورايستي داد جبوتي هبل آوي هالكو جوغي وحان أغادي داد كاسينا مغنعيان إرابورك وحان ليو حقي جي إن إسوغو منوتيا عقاها يقع محبا لغسو دادعي أو كاقول وين لو قلي أوكي مركا عدبان هالكاس أغادي لايف بان صغري وان كهرلي لايف كي مركا عن كهرلي لايف كاسي كوبجرو ماشا مركا عن كهرلي وحا مركي بسو انترفينيي كوميتي كندا لغسميي ولالكي هاو كجرو نين اكريفان يا او بوغ عانا قصب قري ما كان عيسى عبدي مجي عيسى الله يلاحظه ايا ايميل بو صو دري ايميل كي وحو انو دقدق او نولا حدلو لمبر كيسا ايو سو راعيي ايميل كي او جوابي لمبر كيسا سو راعيي انوان قرتي عيسى عبدي اكريفان اغا اوكي ونين انا احتري مانو هاي او بوغان بوكير قريبان لها وان شاكي سنني مركان شاكي سنني انا وحو ايغو يري ان اي وحاس وحبك بجرين او نسا حيب كي او بروكيرار كا احانا ييتوبيا انا او حدنا افوكايا ان لو قبتي oo lugu hayay Ethiopia oo in Djibouti la tagin because markaan live ka sameeyay Djibouti oo madax hoose ka ciisino pression si sartiin ba lahayn nikala oo waan hayaa in contactigiisa Umar balle raxdaman maleenaya isagana adma magciisa korka kaba xasuusni oo isaguna jooga in Ottawa oo komiteegooga kula jiray ayaa isaguna ila hadlay إن مركا أو عيسى عبد الله كان يدي وحن لها اللي يفود ولالكي وروحن للشيء مهرن مركا سجل رجع أنا إجا السودان وكوميتي وحبدا أجي وحكو الشيء إنه وحن أنا جوكو الشيء أوكي مركا داعي تحي وحن اللي برايسون اللي وصار إن فيديو جاك صاره وحن بروباغون داعي تحي الله كوانا وحرنا هاد ونحن كجبوتي جوجين أو إثيوبيا جوجو دونك وفاميغي سي ماركا فاميغي سو اي سيدا كوي داحدين ان ده وحبا ما دارتكو قليا هدبا وحان كوي دي ان سعبدي كوميتي بان نحيانوغو سادينوغو كوميتيو تين موفموغا لحدال تليفون كيغا ايان انتون اساقا كالاحد لي ايان كونفرانس سميي ما أقان أفر قف بان كجرني يشان قف بان كجرني ما كلا أقان لكن ولا لها موفموغ وي يعنى ويلر دقي سريين سعب دي وحو نوغو مركات نوغو قصبي ونغا دا دعيه إنو وليفا دي توبيا وجوغو سوغو مغا كوحال ليا ولالكي ونا أرن كاسي عن كنو قنو كبحو تاسا ايغو قصبتي لايف كي حان إلي ورفوا دالك على كيني هاللوكو إنان كسارو إن بروسيدير كي
إن أفوكاغي أيا لغاليا محاي عين كان لغو جرا وانا ويسي سعوتي بلا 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 لباتان عشو كديب ويان وحي حدت أوفيسيال نقونا سفو أدين وجبوتا وجوغو ويحكو حريا لباتاكا عشو رقاسي وحي يسكو ديين أي ماذا رتين كو قوليستين يوغو مقع كواد لأي ريركا مقع ماذا رتين ما يوسف علي إن أي إيقاء موسيان وحي هنو قبان كاري لحابا وحي مركا لو قبان كاري لحابا إن إيقاء موسيان وصدح حريبات باني لمر دولة دا سكود داي داي او يغو دادال كولي جرتي عدة دونسا صودح مرتو إن آريكا كا آمسو مر ريركا أو كسو جيدو إيا ريركا أو كرداش وصدح لها وحا آن كوهاد لأينا بروفيو دي بان هيا إن عدد كيجي بان هيا كونفرساسيون كيجي انغجيستري بوها نيو والبا نكي دفيري كرا مالي تاس والله إيمان دونا لكن واحد تقول صور دبوا حم باسدن باجري ما هذا بقى إن وحيالها ياب كله واحد اللي يسكت دي حتى غيرك إن العقتي أبيل كم حيني إن العك هلا أو باراريل الأوريو ما بقى مركان ورايستنا وحبي كو قفسريان بليدي 12000 دولار با لوري سدا ايغو مقلا انا وا وحبي كو قفسريان بليدي ودهب او ما بعنا لكن محل لوغا دان لها مخا لوغا دان لها وحا يوردن ما ها انن قف أنا أكوزين أيو ما إن أنا وحسكو كان أيو وحيلها مالت إيجو قصر كبدنيت أباها يمرك الله قصو دوبو يري أنا جيب أباها نم حدث كلا عاوينا سا يس عبد يبا إله حلو مركزو يري إن كونتاكت يا أبنا وكي أب عبنا يي الصدر سجنا وحبا أدرنا وكو قصلا وحكيري ونيهونن وحلو ريميه أمبتينا واتينكو تايدانا كباها يا مركاسي ولي وحبان ميزامي واحد عاي ان واحد لحريري أورغانيزاسيون جنيف جوكتا ايان لحريري فورم ان كاغا فؤاد بانو شاقي فؤاد ما ان ممتلي كرين مركاس waxa layd waxaan u baahanahay qaraabadiisa ayaa u baahanahay leedi oo in ay saxaan formularkii baan walaalkii u diray waxaan kooray saxax maybu igu yiri waxaan kala tashanaya komiteega ça pris une semaine wa wallahi wa waxaan iloobi karin marka uu igu soo noqday wuxuu iga yiri ani caawa ha igu noqoto balan ha ka baxay waa waxyaalaha durufta igu qasbaysa ma jecli ahad yiqafaan wala gallo inaan ka baxo laakiin caawa ha igu noqoto waxa uu igu yiri waan ku saxeexiyo waa ku sameeyne inuu qof kale ogaan hay tahay عبسيدا أولالكي حتى كوميتيغا يددك لكاقب وناغا هو قباني قفك لينو أغان بيقويري هادان ما تردنتو واسوال لي ويدين دونو ما هاتو آن داد أغبا هنحي فيوز مرخاتي هلييي عي وما ها محان أغبا هنحي كين وغيالي تيغا جرت isku geystay ninka ka cabsoonay walaalkiin oo hay'adaha adduunka oo la wadaago oo ilaahdo walaalkii dhibaatadaas u qaba ana habsamista aniga 20 cisho oo dhan
intii uu isdaasta ku xidhnaa iyo intii gabood ay ku guuleysteen inay aamusiyaan iyagoo ku hadlaya magac reerka oo iyagoo xaqiiqda ay og yihiin qof aad u hadlaysa walaalkii marka uu kula hadlawaad aaminaysa. Ereygii uu markii u horeysa aad yidhi aniga haysiin marka iga lacagta meesha lagu qabtay lagu diray iniga ayaa isku geysan kara, anu wixii aan kala soo baxay anaa haysta, waxaan ku dacweyn karo oon ku qabsan kara maaha. Wanaag baan qabanayay gaajay u taalla. Haddaba waxyaalahaayoo dhan waxaan galay inaan sheekadan aan ka baxo oo maad aragta ahayd in loo dhana baske waxaan anigu han qabtay weliba maaha shaksiyan movement waxay qabteen dad kale oo maad aragta ahayd oo reerkaasi marka biilkooga iyo wax walba la asiireynayay marna ma odhan war waxaasaa la noo qabtay. Maxaan ku idhaahdaa kaba rabnana maxaan ku idhaahdaa ammaan iyo wax maad aragta ahayd baske waxay ahayd ballan aan anigu iyo isaga because inta xitaa maad aragta ahayd arkaysa maanta waxyaalaha igu qasbay inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka ila fureenka.